sheekadaasi waa gabadh waxay toostay gabadh timo qurux badan oo dheer leedahay. waxay maalin maalmaha ka mida toostay iyadoo timiheygii ay u hadheen 3 midoo keliya. may niyadjabin, may nixin, may baqin. way soo kacda waxay istiri muraayadii baad istaagtay, waxay aragtay 3 timo oo keliya ugu hadhan. markaasay tiri 3daa timo ee hadhay waan dabayaa. fikirkayga ku aadanaa waxa ku dhacayba aad u qurux badnaa. maalintii fikirkayga oo faraxsan bay magaalada tagtay, wayna ku raaxaysatay maalinta. maalintii labaad bay seexatay, markay soo toostay waxay aragtay timohaydii oo 2 midho hadheen. and then the same muraayadii hor istaagtay, waxay isku sheegtay inay weli timo leedahay. waxay tiri maanta timahayga waan qaybinaya, saasaan u tugayaa midda dhinacna u dhigayaa midda dhinacna. she went through the day. maalinteedu way ku raaxaysatay, wayna soo seexatay maalintii labaad. markay maalintii saddexaad soo seexatay ay toostay the next day, waxay aragtay 1 tin oo keliya u hadhay. and then waxay tiri maalintiina muraayadii hor istaagtay, way istaagtay. markaasay tiri maanta timahayga qaabkii hore waan ka bedelayaa, waxaan ka dhigayaa qaab sidii ponytail oo kala dib baan u fogay. and she enjoyed the day. the next day bay soo toostay iyadoo aanay 1 tin u hadhin. maalintaa markii muraayadii hor istaagtay waxay tiri thank God, ilaahay baa mahadleh, timahan hagaajiyaabay u yaalaan, way shaqatay. Ladies and gentlemen, hadda waxaan ka baran karnaa attitude is everything. war hab fikirkaaga iyo adduun araggaaga iyo sidaad u macnaysato waxyaabaha kugu dhacaa waa waxa ka mas-uulka inaad faraxdo iyo inaad niyadjabto. boqolkiiba waxaa la yidhaahdaa boqolkiiba in yar weeyaan waxa nolosheena inagu dhacaa, laakiin boqolkiiba inta badani waa sidaan uga jawaabno nolosha. waxbaa kugu dhacaya, waxbaa hareerahaaga ka dhacaya, dadaad taqaanay wax ku dhacayaan, waxba aanad filayn baa ku dhacaya nolosha, qofaad jeceshahay wax ku dhacayaan, adiga wax kugu dhacayaan. you never know waxaas oo dhan oo dhacaya waxa ka muhiimsan waxa gudahaaga ka dhacaya. sideed u macnaysanaysaa dhacdooyinka nolosha ee adiga kugu dhacaya ama waxyaabaha hareerahaaga ka dhacaya? how do you respond to that? sideed waxaa ugu jawaabtaa, macnaheed siisaa. war noloshu maaha waxa inagu dhaca ee waa macnahaan siino eventska iyo dhacdooyinka inagu dhaca. waxaan ka baran karnaa qisada gabadha inaana waxa kugu dhacaa adiga ku sheegaraynaya ee waxa ku qaabaynaya qofkaad tahay samaynaya ay tahay fikirka kugu jira, kurka kugu rakiban, waxa maskaxdaada ku jira, what's in your head, madaxaagu siduu u qaabaysan yahay, waxa ku jira, waxaad dhegaysato 24/7 waxaad ka sheekayso, dadka kaa agdhow, waxaasaa qaabeeyo qofkaad noqonaysa. waxaynu ku noolnahay adduunyo aan ku qiyaasno wanaagga iyo sarraynta iyo kalsoonida waxa uu qofku haysto iyo meeshuu joogo iyo wuxuu noqday. ma ku qeexayaan marnaba intaad nooshahay waxaad haysato iyo meeshaad joogtaa, laakiin halkaad gaaraysa iyo waxaad helayso waxaad qeexaya qofkaad tahay. nin aqoonyahanaa beri uu linu tegey, markaasuu ku yidhi haddaan caqligaagu kala yeelan lahaa qof wanaagsan baa noqon lahaa. markaasuu ugu jawaabay listen, dhegayso. intuu garabka soo qabtuu ku yidhi wanaagsanow, qof wanaagsan noqo, markaasaad caqligeeda kala yeelanaysa. ciyaartu kuma bilaabanto, ciyaartu kuma soo bilaabmaysa dibadda. shaqada iyo waxa ku hagaajinaya, wax kaa dhigaya, horey ku wadaya, ee kuu dhaweynaya waxyaabaha qalbigaaga ku weyni kama bilaabo dibadda. it's not outside, it's from inside side. gudahaaga ka bilaabaysa. so waa inaad wanaagsanaataa, qof wanaagsan noqotaa si aad u hesho natiijooyin wanaagsan. maaha inaad natiijooyin wanaagsan hesho si aad qof wanaagsan u noqoto. halka waxaad ka baranaysaa inaanay ku qeexayn meeshaad joogto, waxaad xidhato, waxaad haysato iyo meeshaad gaaraysaa kuma qeexayaan, laakiin waxaasoo dhanba waxa qeexaya qofkaad tahay, the person you become. qofkaad u noqoto ee tahay, madaxa kugu rakiban, si aad u fikirayso, si aad nolosha u aragto, waxaad qabato, wax madaxaaga ku jira, kaasaa sababaya
حاجة نوشك جاهز. It's an internal game. It's a mind game. وعيار مسكحات. نوشك واحد كسر بلابسة in the middle of your head. How can it solve بلابسة؟ أنا بعمل كاميرا يعني أنا كوبي لونه هوشة نودن برارب إذا كده الشيء إذا ضحك والبداوته إذا وحول بدك يسيطه إذا نوش الساوي يكتب معلم الغفر دقو ستاديوم كده كيسة وتكرسي وين أنت كلافتسته كفريسته ونوش كهات داوده صاحب دار وقلشوني ساعة داوته صاحب كايو كورسني داوته هبل وشغلي سي بروموشن كهلا داوته هبل كي كلو انتو دلالة بيزنس كستا دركتو هبل كي كلو مشاكلات كي هيستي حلية دركتو هبل يدي هبل كي أتقاني وكورس على دركتو and you are here watching هذا حلقة نتفضلوا داونس not just that إن أدوري بداو شنو بكشة كينيس وأقول هاي لا يوحنا قصتي بري أنا ده تايتل هبل مو قصة ما صار هذا الموضوع كله حرب عينا نوش أسبوس قبل أنا لهذا enough is enough it's my time I'm done وما هي حرب عينا كذي يلي لترى it's my time وما كيجي ما مغلي من واحد عينا لترى وما كيجي وما كيجي I don't hear that وما كيجي وما كيجي it's your time وما كيجي صدق سببات بينهم تاي ولا ليال ما كيجي حتاني هذا هي وقرما if it's not now it will it's never لكن واحد شوقنا المرض هذا واحد قبضتها بدون نتيجة ده هلسو هذا واحد قبضة ويدنا عن كل جاهل النتيجة ده unless you step into that so it's now or never it's you or nobody else so حتاني هذا هي مركات فكر لهي مركات فكر كاي بدل لهي مركات صاحبتها تلوسنتها كسر لهي خطها مركات ضبط الله شهر شقاق كاي شقه كيري لهي مركات ادو بلاد لهي waxyaabaha ku muhiimka markaad adigu ujeedadaada dib u booqan lahayd markaad adigu diris ku qiimeyn lahayd markaad intaad fadhiisatay soo lahayd maxay qabsoomay maxay ka qabya iyo maxay qorshaysan markaad adigu intaad soo fadhiisato noloshaada eegi weyday eegi lahayd oran waay واتشوب محاي يخبن محاي يسحسن محاي سي وضع محاي جوجيا محاي بلابا محاي حتى الحين مركزي it's never a beautiful tomorrow it starts today now is the time so واحد خصب كدغيني مركا جنتاي it's your time now حتى الحين it's not going to be your time forever طلبات waxa weeyaan if it's not you hadaanan adigu bedelay nolosha hadaanan adigu fikirin hadaanan adigu qorsheynin hadaanan adigu qabanin hadaanan adigu geeyay isdhexgeeyay noqonin qof ka shaqeynay noloshiisa hadaanan adigu noqonin qof isticmaalay naftiisa tamartiisa oo dadku isku bedelo dad ku aqs yaa ku bedelay nolosha yaa ku bedelay so it's now or never it's you or nobody else so waxa soo dhan waxa khasab ka dhigayaan walaalayaal inay gasho dareenka iyo fariinta inay tahay markaagi inay tahay hadda xilligaad shaqeynaysid inay tahay hadda xilligaad fikiraysid inay tahay hadda xilligaad isbedelka bilaabaysid inay tahay hadda xilligaad waxa kugu muhiimka u dhaqaaqaysid inay tahay hadda waxa qalbigaaga ku weyn inaad tallaabooyinka dhabaynaya qaadi lahayd it's your time iga dabadha markan it's my time waa markaygina si fiican u maqlay waa markaygii thank you dad badan waxay ku qeexaan guusha meeshay tegayaan iyo meeshay ku nool yihiin iyo wadankay joogaan iyo deegaankay joogaan iyo magaalada ku nool yihiin marar badan waxaan ilownaa oo mashaakilaadkii duruufaha nagu dhacay inay ilowsiiyaan waxaan qabsan karno iyo waxaan noqon karno resourceska iyo ilaha aan ka raadinayna guusha iyo wanaagii sarrayntu inta badan lugaheennay hoos yaalaan laakiin nasiib darro ma aragno waayo waxaan ka raadinaynaa waxaa meel naga fog inagoo ilowsan waxaan uga helayaa nin baa jiray beerolaa qisaan akhriyey waqti hore 7 sano qiyaastii ka hor qisadaas waxay leedahay nin baa beerola ahaa beer yar buu ahaa iska faraxsanaa nolol simple oo fiican oo ku faraxsan yahay oo ku qanacsan yahay buu ku jiray ku raaxaysan yahay noloshiisa because beer buu lahaa xooluu dhaqanayay faamiligiisu la noolaa he was happy maalin maalmaha ka mid uu yidhi beenini wuxuu ku yidhi nin ahow
aad hesho qurub yar oo dheeman ah oo suulkaaga leeg waxaad iibsan kartaa magaaladaada dhan haddii aad hesho qurub yar oo dheeman oo leeg feerkaagana waxaad iibsan kartaa waddankaaga dhan ninkii uu ka tegey ninkii yaraan beerooga ahaa gurigiisu yimiday habeenkii ma seexan waxa uu furmay daaqadaha walwalka iyo saluuga wuxuu qawaday uu saluugay wuxuu haystay waxa aada ugu weynaatay niyadiisa inuu dheeman helo wuxuu dareemay in dheeman hadduu helaa uu helayo nolosha saxda dhabta wuxuu dharaatii dambaba la soo toosay qorshaa inuu iibiyo beertiisii uu geliyey iib nin baa ka iibsaday beertiisii lacag fiican uu ka siistay lacagtii fiicnaa uu ka siistay uu qaatay wuxuu baadikoob u galay dheemantii loogu bishaaray africa oo dhan buu maray uu ka waayay yurub buu maray uu ka waayay mar dambe ayuu waddanka Spain la yidhaaho tegey isagoo dhaqaalihiisii dhammaaday tamartiisii dhammaatay niyadiisii dhammaatay oo rajada webiga la yidhaaho Barcelona ay isku tuuray kusoo noqo beertiisii ninkii beertiisa iibsaday ayaa isagoo maalin geeliisa waraabinaya durdur yaroo beertiisa dhex mara ka waraabinaya ayuu arkay dhagaxaan dhalaalaysa oo cadeedu markii ku dhacday cadoodii aroorta waayey warwarinayso dhagaxaantii soo yara qaatay waxay siri way qurux badan yihiin miiska gurigiisuu dul saartay ninkii hore beerta lahaayee ka iibiyey ninkii kula taliyey inuu ka iibiyo ayaa soo booqday ninkii markuu guriga soo galay wuxuu arkay iftiinkii iyo wadwarkii dhagaxaamiisa ku yahay markaasuu ku yidhi kaale hebel baa soo noqday markaasuu ku yidhi ma hebel ma soo noqday maxaad ku tagi markaasuu yidhi dee diamond tan dul taalo miiska ayaan isiri dee waa kii baadigo u galay oo isoo helay markaasuu yidhi ninkii war waxna diamond maaha waa dhagaxaan yareeroo ka soo qaaday durturkaa beerta dhex mara oon iftiinkooda iyo wilwilkooda ugu talagalay inay guriga qurxiyaan markaasuu ku yidhi maya waa diamond way qaadeen waxaa la geeyey in lasoo baaro waxaa la ogaaday inay diamond tahay waxay ku noqdeen meeshii uu dhagaxaayad ka soo qaaday ninku waxay ogaadeen in beerta dhan ee uu ninkii la iibsaday ay ku fadhido diamond ninka beertan lahaa wuxuu u iibiyey beertan raaco uu ku raadin rabo diamond nasiib daro markuu dunida wada maray uu waayey isagaa is waayey markii dambe laakiin meeshii uu ka tegay ee uu isagu iibiyey ee uu iibiyey si uu diamond u helo ayaa laga helay diamond beertoo dhanna waxaa la ogaaday inay diamond wada buuxdo nuxurka sheekadu waxa weeye so many times marar badan nolosheena waxaan wax ka raadinaa meel lugaheena ka shishaysa marar badan waxaan ku mashquulsannahay inaan aragno wanaagga iyo balaalaha dadka kala haystaan waxayna inay noo siisaa inaan eegno waxa lugaheena hoos yaallaan arkayno waxa kaloo ku jira cashir cajiiba cashirka cajiibkii waxa weeyaan anu waxaan u arkaa inaad adu nolol fiican haysato dhaqaalo fiican haysato mashaakilaadkaagu yihiin qoyskiinu wada joogo aad faraxsantihiin adiguna waxaad u aragtaa aniga qof perfect ah nolol fiican haysta wax u wanaagsan yihiin mar walba meel u safrayo diyaarad saaran that's how you see me aniguna saasaan ku arkaa dunida qofka kalu eegaya qanaacadiina way naga wada dhex waxaan noolahay nolol miserba oo qof walba uu saluugsan yahay oo naftiisa qaniinsan yahay isagoo daraasadii laga fiican yahay we're so good in seeing goodness in other people but we forget to see that in our own selves waxaan rabaa xataa inaan ka qaadana 10 waxaan rabaa inaan ka qaadana 10 inaad adigu dib iskugu noqoto ood aaminto inaadan nolol ka samayn karin meel kaa maqan
ood aamintay inaanad nolol ka samayn karin meel aanad joogin waxaanad haysan iyo qof aanad ahayn. You can make a living out of who you are, out of where you are, out of what you have. You can make a life. One year out. Qof nin baan ahay aad u taag daran from a very poor background. dagaalo iyo colaado iyo faqri ku koraya. waxaan aaminay inuu codkaygu yahay cod rajo abuuri kara. waxaan aaminay waxaan dareemay inuu aan codkaygaan ku meel mari karo rajada uu dadka loo samayn karo. Nobody else believed. qof keliya ay aaminay qofkaasina waxaa naftaydu jirta. Everybody else qof kasta oo kale wuxuu yidhi what are you talking about? Fadhukaaga fadhi kaasana codona dhegeysan maayo xalagaa dhegeysanaysaa fadhi kaamis Soomaali hadal bacdiyada wuxuu ku leeyahay isku xajii akabde waxay la gaadhay inaan qariyo dareenkayga aynan sheegan karo xaggaan u socday waxaan ka fikirayo. I reached a point where I can no more talk about this with my friends because markaan hadal qaado way ugu qoslayaan maaday ka abuurayaan markay arkaan ama soo socdo la soo fadhiisanaya intii jacayliga si abuur I started talking about it. So I did one thing. waxaan aaminay waxaan ku fikirayaa inuu suuragal yahay haddii laba shay aan sameeyo. Thank you very much. haddii laba shay aan sameeyo labadaa shay inaa yihiin if I give my whole life to that and if I go all in. labada shay haddaan anigu wada dhex galo oon 100% isa siiyo oon price-ka iga baahan tahay iyo qiimaha iga baahan tahay bixiyo oo aan ku bixiyo in advance ma haddayn hadhow aan bixinayo haddaan bixiyo working day out work on it day in day out and waxaa ku noqdo be about it go around it follow the gurus read about it get training. If I do that it doesn't matter where I am. magaaladeenan joogee koornaha waddankee ku taale aan wax badani wadin muhiim ahayn maanadkeenan u taa because taasaan lahaa you can make a life out of this tanaad ka samaynaysaa hidada iyo kartida iyo dadaalku waa universal meeshaad doontaa duniyada ka joog when you pay the price markaad qiimaha waxaad rabto bixiso it doesn't matter meeshaad duniyada ka joogtaa muhiim maaha meeshaad doonto joog maad joogtid cidhibka baadiyo shishe maad joogtid magaalada ugu casrisada duniyada it doesn't matter meeshaad doonto joog waxaad rabtaa dad qiimahayga bixiso right now and work on it day in day out you're making it believe me you're making it. Including my family, including my teachers, including my friends, everybody. qof kasta waxaan ula muuqday maar iyo madadaalo iyo kaftan iyo qof dantiisa seegay iyo qof soo yaro waalanaya laakiin waxaan diiday qof kasta oo iska shakisan oo naftiisa aan aaminsanayn oon isku kalsoonayn oon isagu aaminsanayn inuu wax noqon karin in aaminsanaantiisa liidato oo aniga dhexdeeda kaga shaqaysiiyo I said no to that. waxaan ku yidhi keep that to yourself. anigu si kalaan fikirayaa anigu waxaan jeclaaday waan tusayaa inay shaqaynayso adaan ku tusayaa I'll prove you wrong. This is my belief. Adigu aaminsanaantaada kuma shaqaynayo waxaan ku shaqaynayaa tayda. So ladies and gentlemen, we love you Mohammed. Thank you very much. I love you too. So I kept the work. 5 years baan waday. I kept working on it, learning it, studying it, getting